yani wadna muqaal aad iyo aad loogu yaabiyay oo baraha bulshada qabsaday muqaal fadeex ah waa fadeex cad loo jeedo macnaa barankii aan loo laakiin kan baranka ma la dhigi karo akoolay barankaas waa official anaga dad youtuber aanahay waa fahmi karnaa markii baranka la sameeynaay qaabka loo sameeynaay qofka lagu sameeynaayo laakiin dad gadaalka gaare ah waxay rabaan goobta inay dudumeeyaan fahmino marka ciilo soo dhawo saaxiib brada Ben oo hadana dadka ee qaadan kara hadii la soo sameeyo wax ma dhibeys laftirkeeda benta laftirkeeda adaa hal abuuray adaa alifay si fiican wax weyn ma aha hadii oo aad keentid wax waqti aad gelisay waa soo bandhigta waa laga qaadan karaa lagu daawan karaa si fiican laakiin dhalinyaradan wax oo bay waa dadaalaya laakiin wax oo dadaalku waa bacad qoris oo ku noqday asxaabtan waxa waaye iyadoo been ay tahay hadana waxay tahay been oo madaxa ka weyn oo la sheeyka bento la qurxiya laakiin ruux ma jiro hadii xitaa title video-ga la bedeli lahaa waxaas wax ka fiican uu soo qori lahaa muuqaal gudihiis wax horba ahaado waxaas wax ka dar aan dir uu soo wax karo aan dir uu soo qori lahaa waxaa dhici lahayd in dadka oo xumaanta saarka ay raad almuhim horta maghrab marabno ilaa ka hadalno muuqaalkaas fadeexada asaas saas allah wees ka cadda wax ilaa waan waa ujeedi wax cad waa anay maqana iga qari waayay iga qari waayay aray ma qari karno aan lahaa taaska si daranbo muuqaal branki jarjaran branki hadaladiisa ay kala go'ay yihiin branki hadalada caadi la isugu soo dhiibaa branki la isdhaa hay kaamiradu way socotaa balay oo qofka oo balay ku dhow yar aad noo sheegay inuu kula joogo iyo in kale waxa kaamirada markay branki la sameeyay balay maror aan la baa iska dhigaa waxa noo sheegtay hadana qofka inuu kula joogo markaa waxaas dhan waa arkeenaa meelo badan oo cilada baan jiraa ay ku jirtaa jirto oo muuqaalka dhexdiisa waa daawanaynaa marka waa kara muuqaalkii waliba official marka nala daawada bal waxaad sheegaa raal ahaada muuqaalku waa buriyey waxaan u buriyey waxay tahay inta hore oo dhan maala yacni waaye inta dambana waaba kasii daran tahay laakiin inta hore wax aniba aad in sheegi karo waa waxoo dhahay been iska cad waaye gabadha inay meesha joogto wax dhan waa la fahmi karaa dib aa kaaminaha wuxuu dhahay nasiiximkii awaca barankiina ku sameeya rabaa kida kida kaamirad intaa dhiga kaamirad intaa dhiga waxaa dhiga usmala braada kaamirad lagaa dawada waaye mana noo sheegin in qof kaamir ay ku heysa ay meesha joogto almuhim aada wuxuu dhahay nasiiximkii awaca halaha aan daawanay meeshaan waxa ka arka wuxuu dhahay gabadhii wabacay wuxuu dhahay soo soo socotaa la socda iyadana wuxuu dhahay qolkiiyaa joogaa ii imaaw si qof oo laba qof oo shaqa ka dhexeysa camal ma wada hadlin qolkiigaa joogaa ii imaaw qofkaa dhaadid laakiin waa shaqaynaynaa muuqaalaa wada duubaynaa ii imaaw walaalay dantaasa kaa leeya dan muhiima kuu leeya kaa leeya guriga igu imaaw la gartaa qolkiigi igu imaaw waa adaaba carabka haddaa carabku usii aad keenoosaa haddaa usii sheegoosaa dantaa kaleed inta wax yaraa dhaafay waa kusoo celinaa waa adin barya meesha arka meesha aa rab inaan ka hadlaa waxaana dhahooso gabadha kale maxaa lahaa oo la fadhiisay gabadhaan gabadha la niikinaysay magaceeda aqaane gabadha gabadhaan kale la niikinaysay tmk la niikinaysay iyadaa meesha joogta waxay taagantahay hay bele marka asna wuxuu iska dhigi qolka inuu keligiis ku jiro barankii sameyno jeliino hore ka geliyay beley marka lalahaysaha haddana waxa kale io cadeynaa maxay taha mataqaana videoga marka oo qaybta hore waa soo dhigaa waa idin tusaa kaamirada halkaasa kusoo qarina
qaybta hore markii la duubayo oo u dhahay kaamnad inta ka bedelaya kida inta geena faara hada ani hada hoosa in ka soo galo iftiinkii waa dareemaysiin sax iftiina shidan soo asna saaso kale faarna ma daaro ha asna waxa ku dhoya faarada aad duushidan yahay kaamnada ina shidan ta qof ba kan oo muqaal laga duu rang ma usmeeno sa caadi waa la isdhi kara okay markaas si soconayna naagtu way soo socotaa barada soo xamaraysay hadal la sheegay muhammad yaa ku sheegay marka hore naagtu way soo socotaa barandada inay soo maraysa la ii sheegay yaa ku sheegay barankii aan la wadaagowsa qofka ku sheegay maan tusay malrooga waxa meesha soo maray sidii nan la malrooga maya taa kale qofka ku sheegay markii lagu sheegay noo sheeg noo tuno muqaalka waxaan u tusay wees iyada joogtana ah jarwaa noo bariis soo socota dawo yaa waxa saa socdo barnaamij ku sugiina inta kimaanays ayo lali kalmada fan superga hadda maxuu raa waa sugiina inta kimaanays ma ho hadda shan sekin ii qabta mk hore ka soo galay fushilwa wax la soo geeyay barankii ma yaqaan hadduu bilaabo macnaheedu waa soo fahansanina adey waxa ii daran waa soo socotaa way imaanay ma dhihino way imaanay daada bisi isugu soo saanastay xilbaabkii taagantahay okay iteration skin maxay dinda mkay waaye balanka ah macnaha in oo way imaanay waa soo socotaa markaa dhaw hore ka soo gal ruwaayad caadi leh waaye laakiin jilinkii yaa wax ka khaldamay in muuqaalka habka loo sameeyay maya ayo wax macnaha ma fahansan ninka shaqadeena soo fahansanaynin barankii aan la sameeyay maqalaya marka abuu may ma fahansan daacadee ka taa haa socona haa wad ma socona sa khaladeena maayne soo gare see ka dib bilaawane yaa ma noqon sharaf waxa gala bisare yaa ma noqon sharaf ma sha ani aad ayaan ugu soo aragtay waxaan rabaa marka ilaahay ka hadlo mk wuxuu labisan tahay gabar xaflad u socota xaflada u socdaa dhehe marka waxay ku caddaynay inkastoo ay la dhici karto wiilal kale inay baraanka ee la joogtaan asxaab kale ee soo martay ee soo aragtay yaa soo aragtaa allahay walaasha ay tiri meesha wiil ma joogo koofiyada intay ka keentay gurigay dhex joogtano gurigay dhex joogtay koofiyada oo maxaa laa boqol milyan inoo wata umalaan koofiyada ninka lahaa oo asna kasoo muuqda jalankan amaba gurigii taalay meeshay ka heshay marka tiimka meesha waa isku wada qabaan xid maqan ma lahan waa maqnaad iyo barankii ku sameynaay shee ka faataa dhugla aa socono ay xaflad koofid ma ku aaday mk walba waa fahmay koofid iyo surwaal iyo shaar laakiin waxaa soo gashatay labis diyaarsan oo gabar ay xaflad ku aadi lahayd koofid ma raacaysa marka sheekh ma la bilaaw raa muta shan daqiiq ma fahmo si micnaha inta muuqaalka ka dhiman waayo because hadda saddex daqiiqo marooya sideed daqiiqo iyo something waa muuqaalkaasi dhan shan daqiiqo kadib hadday sii joogto muuqaalka waa dhammaana inta loogu talagal waa wax dhan waxba qorsheysan waa micnaha fahanti si fiican waa fahm wey markaa socdaa lugtiisoo tataawan waa sheekooyinka laiskaga coqdo gudoomiyaami iyo inuu ka xoqdo wallahi kaabaha kaaba coqosho waay intaan horta si fiicanaa loo jiray aniya walba ma maalatay macnaha qof qaafi la isku dhigo waa ogtaa laakiin jaliinku daraan leh miskiintu waxay isudhowsaa macnaha haddaa ku badbaadaysid le ninaaga qabe macnaha naagaha qaarkoodna saasay kugu xiraayaanba
كويل غرعي يا يوه شيء إري عادة فشل كيرو فشل وقري إري قري ما كنا نجين قد وياه ولا يعني درب دويا إري بدنا نعمل مقالة دي حق وجو لكن قري جين قد يا قري رو جين قد نملو سمين كرب برانك إلا نيدا مجد إيه مركا إن كاميرا فارا لك يا قصب أمي آه أوكي قصب وياه أنا حسنا ويا جين قد جين قد بعوين تد خار مية خارين تد تد جو جين قد على دقيقة تد خار كود مركا جين قد برانك ملو سمين كرو أوكي وها قصب الخنس إن له لو افتين سيو وقت ودريم اسمه جدا معنا واحد لسك اوجي انا تا شيك ما معنا عيوب بوبسي وانا خوف انكل تورنا شيك هذا تري وين ما يرى ما امشي هذا برانكيو سبيرو نوع عزمات هذا الكل عيالك حافظ الصح والله نوع عزمات هذه مكتوب هذا الكل قال لنا قبي يو خاضو كل كسر يقول له يو خاضو مطالو عمره يو خاضو حافظ اسمه تقول انت اي يا صور حق ما لقاه لا تقول ف ديك يا زعوال يا حافظ ها هو يقول والله مركب ماشان والله يجر مو خالك يو خاضو يو سيكو هذا ماشي سؤال او هذا الاكو جنى سو قلب صارت اخاذه انت صارت اخاذ انت سو قله صارت اخاذ موسم سو قله مو سو قله اسمه مو سو قله اسمه عشان صارت اخاذ كويس ما يبي واحد فرح عشان واحد يجي داخل من بعدك واحد فرح يا واحد فرحاني هذا انا يك عدى انا صاحبي والله يعني فرح سنه واحد فرح سنه سمينا انا كعدى عدى ايوه كويس إيه بتعالى أنت تكلم وهذا الكلام نيتيف وسام سانا سمينا سام ركاس سمينا سام ما أقول لك سوى حنجمة ملاربين برانكي وحال ياربي إيش وش أنا كده كده ها أربعة شو شو بتدولي برانكي بدلنا معنا واجرة وحرونه لكن وياريه أنا ما إيش عملت لما رأي كومنتي قد داعي حكوا أركاي ده كان وادي محيين نيو كومنتي حكوا أركاي ده كان مكسول عوره لاي كومنتي مخالك أنا حكوا أركاي دخل خد الشنات عدي إلا أركت إنه بومو ذنين بومرانو سعدي يا ده تقول ليه بركة ده كان برا بالسود ياري بحيس برقي برقي وكمية عادل وقيا روي بركة والله ده تقال عادة اسفهم سالي امكي برنامج جري مرك لا مو خالك لا جري اسفهم شيكاد وا سعوديس بوقت معناها ان لا دردر غليا لا ربا وقتي يا سو غابويو شيكاد ان ميل معام مروسو ان حيسه لو ييلو هادلدي لرب ولا ما لس دهين انا دشد تجار كان انا اللي قاعد احمل لنا صح صاحبي انا استابولا مرك نيكا ماشي مرك لما راه مرك محمد نقصو العلنو يا انا اسكو يا انا اربعه انا انا اسكو في اربعه مرك هلهان وا برونتاي بو لاك واخا فاهم لاهي انا اسغور سنان ربا يو هادلكان ماشي اوكسو غلاي او ماشي قور ميل خاطا ملها اوكي ماشي اوكسو غلو بو ديان انا نو اسمانه فتمانه انا انكاربه وركي كده عبد هذاك لي وركي دي عبد المسعد مقدس لو وركي اوكي حديرا يا انت تريشك انا غلط زي ليج المانجاس مرسين وايك انت هل كان يبقى عالم كبير واعطوا مجال ina ka kulaatida ahad okay shaqo ma
هذا صوغ على بركة شيء كذا ماشي قرنت هذا صوغ إيش هالمرة يفوتني صح تيتل قالوا صوغ والله جرح دم والله جرح أبايا أبوي خصل أكو جرم أوتاي سي خصل كان على لود ريمين إذا ويس تكتي والله جرح دنا معنا هذا لك إن كل هذا أنا مركلة شلين لا لا بس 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 ماشي أوكي ما يخرج وهو حولك الدري برنكي جزوا حكى خلدنا وحيال بدنا كخلدناي برنكي ما هن لكن برنكي معني تسبع سنين لكن وحى أخلاق درئه إن لك يا رمش أنكو يلو أنكو يلو أما أنكو ولا أما أنكو قدر عمل ووح عيب إيه ما في أنا سحبك يعيله ورأكشن كبحنا يعني إنه الناس عادي وحى سو كلاتن عيب ومركي برنكي لسمينا وكلاته وحفي عن إن قفك لو جيسين هدو قفك مرة جادت مرة بعد جادت لكن مرز دحدي مرة أفراد من جاي مركز وحين قلنا إن جلين عادي الله سميه لكن هدي عرفت مال فارد دارن فارنا وأنا نقول نو دارن وكلته برانك قفك نقول ما جادي كرو مركو حلاه أصحابته إذا كانوا هاي عيله ودمبيهم على ودمبيهم هني لا ينوا دهنا مخالك وإن كنا ران رالة هذا أصحابه اللي بقى أوفيشال إذا هذا إن كنا ران رالة هذا بنتيني جلينكين هذا وفعلت ما حما إن هذا فكرتان رمي بين أو فكرتان أو هلا بور لتبع ذات لكن وح عبها تايتر كلمة شلوك شو خارج يقول لنا وحناك كتاق خفر موج وعرب وريك را لكن كليه عم بارين على تايتر كا سو كله مخالك ديت كيس زيد لو صار جرجر أو ملا على جرجر ويل بقلو دريما برانك معها برانك لسلو أجي هاي أو هذا اللي سكديه مش مخالك لك جرا وح إنسان ساس ده خوفك الله هاي مركز سأه تبع أصحابي رأى لهذا رياكشن كليه وحيابيه قالت كليه اللي سكوي فينا مركز وحيدنا جرينا تاني مخالك مخالك حيث سيداسيو نبت كليه